arrin rasuulka dareenkiisa taabata oo murugle markay ku timaado oo qalbigiisa ruuxda calayhi salaatu wasalaam intuu weysaysto ayuu raba rakacadood tukan jiray salaada xaggeedu u carari jiray nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh haddaynu marka doonayno nolosheenna oo dhan inay hagaagto salaada aynu ilaashanno ilaahay markuu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo axkaamtiisa ka mid ah oo qoysaska iyo waxyaabaha axkaamta qoyska iyo ka soo warramay wuxuu ku soo gebagabeeyey xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusta arrimaha laga soo warramay ee axkaamta qoyska oo dhan xalka weyna yaalla ilaahay wax badan ku xallinayo salaadaasaa wanaagsanee salaada ilaashadaba ilaahay yidhi gaar ahaan salaada casar ilaaliyaba ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala salaadu waa nuur oo qofkuu la rabo inuu ilaashado nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man mashaa fii dulmati leylin qofka masaajidka u socda habeen madow ilaa salaatin salaad xaggeed u socda inuu ku soo tukado aataahu allaahu nuuran yowma alqiyaama ilaahay maalinta qiyaame nuur aanu malaysanayn baa ilaahay siin doonaa nuur aanu malaysanayn ayaa ilaahay siin doonaa subxaanahu wa tacaala qofka doonaya sakaraadku inuu u wanaagsanaado oo markuu sakaraadayo aanu tawxiidka seegin salaada ha ogaado qofka doonaya qabrigiisa inuu u nuuro su'aasha si wacan uga jawaabo malaa'igtu weydiinayso cadaabka qabriga iyo ciriirkiisa iyo fitantiisa inuu ka badbaado intuu nool yahay salaada ha ku dadaalo salaadiisa ha ilaashado intuu ilaalin kara ha ilaaliyo qofka doonaya siraadka qiyaame durdura inuu ku dhaafo si iftiinka iyo ilaysku u baxayo salaada ha ogaado yawma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala ilaahay wuxuu tilmaamay rasuulkan in maalin u yimi yuhuudi ah su'aal baan ku weydiiyey buu rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam su'aashan ku weydiiyey waxa weeyaan waxaa diintu sheegtay marka ay dadku buundada ama biriishka ama siraadka afkiisa yimaadaan meel mugdiya inay tahay oo wax iftiina aanay jirin dadku xaggay ahaan doonaan maalintaas nebigu sal alla alay slam su'aashii ninkii baa su'aasha keenoo wuxuu yidhi dadka maalinta yoomulqiyaame xaggee la isugu uruurin doonaa dayaxan iyo waxan marka la waayo rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alayh wasalam waxay tegi doonaan afka siraadka meel mugdiyay tegi doonaan iftiinku xaggee ka iman doonaa rasuulku wuxuu ku jawaabay ilaahay baa u iftiiminaya